xukuumadda somalilan ayaa u digtay wadamo ah aanay magac dhamin oo ay sheegtay inay rabaan inay faraha lasoo galaan isfahamka a la saxaexatay etoobiya qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan ayaa lagu sheegay in somalilan aanay marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imanaya danteeda somalilan waxa ay si aan leexleexasha lahayn ay u diidan tahay muquuninta nooc kasta oo noqotaba gaar ahaana wixii kasoo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax banaanida ayaa si lagu yidhi qoraalkan waxaana intaasi lasii raaciyey qoraalkan waxaa lagu sheegay in dhowaan heshiiska ay kala seexdeen somalilan iyo etoobiya uu yahay mid sababaya iskaashi iyo kawada faa-iideysi laba geesood ah oo labada dhinacba ay barhaaro u ah oo labada dhinacba baraaro ah waxaa intaasi lagu daray in somalilan soo dhaweyneysa wada shaqeyn kasta oo wax dhisaysa oo ay la yeelato caalamka laakiin ay ka foojigan tahay wadamo iyo ururo doonaya in ay dantooda shaksi ahaaneed uga faa-ideystaan heshiiska ay wadagaleen etoobiya iyo somalilan somalilan si weyn ayay u fahamsan tahay waddan kasta ama urur kasta oo doonaya inuu faraha la soo galo isagoo ku dhex dhuumanaya arrinta beenta ah ee ah ilaalinta madax banaanida soomaaliya si ay u gaadheen danaha qaramadooda ayaa lagu yidhi qoraalkan gabagabadiina waxaa qoraalkan lagu sheegay in ay somalilan ka go-an tahay ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo caalamkaba isla markaasina ay ku foogan tahay ilaalinta gaar ahaaneed ee biyaha badda cas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan